maamulka degmada ciiraf weyn saraakiil kala duwan cuqaal dhalinyaro haween iyo weliba marti sharaf kore oo aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabad ay ku maamuusayeen ururka isdhexgalka dhalinyarada oo dhowaan laga hirgeliyey degmada ciiraf weyn ee galbeedka gobolka sanaad kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa siday isugu keeni lahaayeen bulshada ood iyo isir wadaagta ah ee ay kala kaxeeyeen colaadihii istabajooga ahaa ee sanadadii u dambeeyey ee ayna dhaafay ka taagnaa deegaanadaasi waxayna ururkan oo iskood isu xilqaamay markii u horreysay ku guulaysteen siday isugu keeni hayeen dhalinyarada kala baadiyooday ee ay colaadahaasi saamaynta ku yeesheen waxayna munaasabadaasi maanta ka qabsoontay howlka aqalka nasashada ee degmadaasi ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ulajeedka loo alkumay ururkan iyo shaqadiisa xubno ka mid ah ururkaasi fikirka markii hore nagu dhaliyey inaanu nabadgelyada degmada ciiraf weyn aanu ka shaqayno iyo nawaaxigeeda kabacdi markii ay dadka aafooyin iyo dagaalo iyo nidaamo badan ragaadiyeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta oo aragtaano waa nagaa bulshadii degmada isugu yeelnay oo idinkaa nabadgelyada aan ku wada fadhino ururkan waxaa la dhahaa ururka dhallinyarada iyo isdhexgalka degmada ciiraf ee ujeedadu waxa weeye waa dhallinyaro dhallinyaraduna habluhuna way soo hosganayaan kabacdi waxa weeye ururku aasaasihii haddaan idin sheego ururka aasaaskiisii guud iyo higsiga uu higsanayo aasaaska ururku waa hirgelinta iyo iskaashiga horumarineed ee deegaanka guntii iyo gabagabadii ururkan wuxuu u taagan yahay adkaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka dhallinyarada waa ogtihiin halkan waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo lagu adkaynayo nabadgelyada annaguna ka dhallinyar ahaan doorkii aanu ku yeelan lahayn degmada iyo waxa weeye isdhexgalka nabadgelyada adkaynteeda maanta halkan wanaga kusoo bandhigayna sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada ciiraf weyn saraakiil cuqaal dhallinyaro waxgarad iyo haween oo dhammaantood sheegay inay la shaqaynayaan ururkan iskood isu xilqaamay dantiina garta hore aan u soconno danteenna aan ka shaqayno danteenna waxay ku jirtaa horumarkeenna wuxuu ku jiraa israaceenna wuxuu ku jiraa nabad haddii nabad la waayo waxa ma jiraan kol anigu shaqsi baan ahay hadday hanti noqoto iyo hadday qowl noqoto iyo hadday gaadiid noqoto diyaar waxaan la ahay inaan in la shaqeeyo maanta ururkaa isu yimi ee shacabka isu keenay inuu urur yahay dhallinyarada waxaan idiin sheegaya aada baan u mahadsantihin horta ilaahay ha idinla qabto niyadaa alla kacdeen waa idinku ducaynaynaa ilaahay nabadgelyada alla kacdeen ilaahay ha idinla qabto dhallinyaroy hablaha inamada ilaahay waxaan idiin baryayaa ilaahay inuu idinku guuleeyo hawsha u kacdeen ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay naga aqbalo oo aanu colaadii nagu soo celin aan dhallinyaraa soo abaabshay arrintan aad badan ugu faraxsanahay dhallinyarada waxaanu leenahay xafladdaa fiicanaa qabateen iyo dhaqdhaqaaqa fiican ee aad samayseen halkaasaa oo haddaa halkaa ka sii wadeen aydna halkaa ku deyn waxaanuna rajaynaynaa in hore u kacdaan aydan dib uga noqon insha allah waxaan ku soo goobayaa ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyarada isu xilqantay arrintaa muxuu ahaa maanta dadkii isdhex keentay muxuu ahaa alaabadan fiican iyo casuumadda dhigtay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay kor u qaado oo hawsha ay halkaa ay ka wadaan ay kor uga kacdo waxaan u mahad celinayaa ururka horumarinta iyo isdhexgalka dhallinyarada oo runtii soo abaabulay xaflad qiimo badan oo aada u sarraysa taasi oo macno weyn ugu fadhida maanta degmada xafladda isugu timi iyo inta inaga maqanba waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inamada qaaliga oo aan maanta aada iyo aada farxaddayda la koobi karin sida keliya ee degmadaas maanta ay ugu baahnayd inamada aada baan ugu faraxsanahay waan soo dhoweynaya waan u hambalyaynaya anoo ah haweenweynaha degmada ciiraf weyn ee weliba nabadda ka shaqayn jiray aada baan ugu faraxsanahay aada baan dhammaantiin idin salaam jawi nabadgelyo oo wanaagsan oo bedela arrintaa iyaguna ay guryahoodii dib ugu noqdaan waxa aan filayaa inay bilaabeen dhallinyarada maanta joogta haddii ay nabadda halkaa ka sii wadaan waxaan kaon doonaynaa oon ballan qaadaynaa sidau xogayuub ka dhawaajiyey ama saraakiishu sheegtay ama cuqaashu ka hadashay ama waayeelkiina kale qiimaha badan ka hadleenba wixii ballanqaad laydii fidiyey anana diyaar baan la nahay anoo ka wakiil ah guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada ciiraf weyn waxaanu garab idin taagannahay oon ballan qaadaynaa wax allaalay wixii idinka hor yimaada inaanu idla jirsino wixii aad nooga baahataan
حكسته إنه قطش اللي حلقه بس شيء جاي ما في أمل ديار بان إذا لنا هاي جبنا جبنا واحد كوب تاسي لوجو دوسي أبل مرنو كلا دوين لبدي كواحد إكو جورستي كوب كين نبتة إلو جو ثلا كلا يستحقل كدان جرادة علاه كلا يرديين ومالمه يود بيجي كفرنا قرن كوين على مسج استاد يم أحمد مرسل عسكر ستار تي في علف وين